السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد سان تكنولوجي ولكن عفتاه يوسف مركل اي مقال اسو ما انت واحد بلاوي نا كورس كيني مقال حاجة جنتا اما واحد افقا قلال لغوي رادو فيديو ديتي مقال كينا كانو حنو غندونا عشر كيو غوري يعني كيال دونو مقال حاجة جنتا كو مركو روح سليك دونا بروغرام كان استمالي دونو اللو يقانو وندرشير في المورا حبك لو لسو دوغو sida lagu shubo computer-kaaga iyo sidoo kale sida loo craagreeyo waxaan jeenay inaad la socoto daawashaan marka ugu horeysa program-kan ee Wondershare Filmora waxaad kala soo dugi doontaa muqaalka YouTube-ka soo gelin doona inshaalla description-kiisa halkaas aad link-ka ku dhufan doontaan kabaad xigaas aad kala soo dugi doontaan inshaalla marka waxa sameysa qaybta protection-ka ee computer-kaaga ayaa tagi doonta adigoo dooranaya star-ka dooranaya ka bacad ka sii dooranaya setting-ka computer-kaaga marka waxaad ka sii dooranaysaa update and security haddaad xirin qaybta protection-ka ee computer-kaaga wuxuu deedayaa inaan kara gareyno program-kan haddaad kara gareyn program-kan wuxuu ka noqonayaa trial insha Allah taas aanu ka taxadireyna waxaan ku sameyn doonaa program-keenan Wondershare Filmora halo yaqaan inaan kara gareyno crack ma ku sameynna marka qaybta protection ee computer-ka ina xinana aniga tagi doona Windows security ka bacad ka sii doorana virus and threat protection habkan baa ku soo xalay manage city marka hadda ma wax xilisa qaybtan oo dhanba wax xilisa ee computer-ka qaybtiisa protection-ka hadii kale crack kuma qaadanayo oo si wanaagsan kuma shaqeynayo marka santa kaga xidho ee waxa adana wax xil doonta wixii adiga kugu jira wax aad fuxii aad fariis oo dhan ani ismaatafka say ugu jira ka baad waan saxreema wixii aad fariis oo dhan waa iska xigisa oo disable baad oranaysa marka waxaan soo noqon doonaa programkeena marka la soo degno meesha kugu soo dhaco loo hooshin kugu soo dhaco tagi doonta ka baad waa kan programkan oo soo kaysanaysa waxa soo qaadanaysa password-kan oo password-ku ah iketintobc.com marka kan la soo koobiyay marka iska baxa leedeen haddana right click aad dooranaysaa had ka sii dooranaysaa extract here marka password-ku weydiiyay password-ka soo koobiyay sidii marka aad gelin doonta ka bacdu waxa leedahay okay marka inuu hore file-kan wuxuu ahaa rar ama file-iskan ka koobna program-kan ayaa lagu sameeyay compressing ayaa isku soo ururiyay marka hal file balaga oo dhigay marka weynigan kala saarnay marka waxa leedahay marka ee ino gudagal programkii kan taaso fail buka kooyim ka xudad ahay setup ka soo kaysansa label key ga dooranaysa ama red green ta dooratad ka bacda open leedahay marka waxa leedahay yes baad leedahay ifu taaso lagu shubayo computer-ka programka loo yaqaan Wondershare Filmora marka waxa leedahay ka bacda luqada doonaysa marka soo doorato waxa leedahay okay adna waxaad leedahay markaan next baad leedahay marka waxaad soo akhrisan doontaa notice-kan oo muhiim ah inaad maartay qofka isticmaalaha oo muhiimka hadii kale waa iska dhaafisa marka waxaad leedahay I have read yani waan akhriyay ka dhigantay in notice-kan aad siinayso marka waxaad leedahay next baad leedahay marka haga markaan barayso haga waxaad ka dooranaysaa location-ka uu kugu dhacayo program-kaagu already marka wuxuu kuu dooray inuu yahay local seed mar walba halkaas uu kugu dhacayo marka waxba ka bedelin marka wax leedahay next hadda waxaan ugu dhacay programkeena Wondershare Filmora marka waxaan baahanahay inaan craageyno intaanan soo kicin programkan waxaan doonaa marka inaan iska xidno already marka aan normal ahaa close key active no maaha waxa aan leenahay task manager-ka no soo kicin marka hadda taas aad tahay ugu soo qaadan waxa hagan oo kan marka kaas aad iska xidno marka hagaas aad xidhsa xilada end task marka saa tahay ugu xidho waxaan tagi doonaa qaybta init craaga faylka ugu sareeya fix ee ku taalo aan ku dhufan doonaa marka waxaa muhiim ah warqad baa la socotaa marka la soo dejiyo programkan warqadda inaa step ka raado
si wanaagsan baan ugu shaqeynayaa. Waxaan rajeynayaa in aad fahantay. La soco muuqaalada dambe.